guddiga wanaag fariista ee xumaan reebista ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan xarunta gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta si ballaaran uga qayb qaatay aas qaran oo loo sameeyay Sheikh Aadam Maxamuud Xiire Sheikh Aadam Siiro oo maalintii Khamiista ku geeriyooday cusbitaal ku yaala dalka Hindiya kaasoo maanta baar 12kii duhurnimo lagu aasay xabaalaha baqiic ee magaalada Hargeysa aaska sheekha ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaad ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa culimaawdiin wax garad iyo mas'uuliyiin hadaba ugu horeenba waxaa tacsi tiraayeen la u diray mas'uuliyiinta guddida wanaag fariista heer gobol iyo waliba gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan iyo xogahayaha guud ee guddida wanaag fariista iyo culimaawdiinta ka mid ah guddida wanaag fariista iyo odayaashooda ayaa tacsi tiraayeen looga diray bulshada uu ka baxay Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee Soomaaliland. Ciddu ka baxay waxa weeye guddida wanaag fariista iyo xumaan reebinta ayaanu gaar u annagu isu qabnaa ciddu uu ka baxay inaanu nahay. Sidaa darteed taxsiin waxaan u leenahay Ilaahay ha u naxariisto. waanu u ducaynaynaa waanu haddii Rabbi xukumaayo Ilaahay baan ugu baryaynaa wadadaas aynu wada hayno ee Ilaahay nagu xukumay laakiin way kala xanuun badan tahay maanta waxay naga baxayn inaad culus soo aad weyn muxsin ahaa sheekh weyn ahaa dadka wax weeyaan Soomaaliland ay meel weyn ugu jiray Ilaahay subhanahu wa ta'ala sheekh waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto ehelkiina samriye iimaan uu ka siiyo runtii waxa lagu xasuusan doonaa wax badan oo samafalka iyo ihsaanka iyo taakulaynta dadka jilicsan leh iyo talada wanaagsan iyo ururinta ummadda iyo ka shaqaynta dacwadda ayuu sheekhu caan ku ahaa Ilaahay idamkiisa insha Allahu ta'ala waxaan uga baryaynaa jannatul firdaws al-a'la inuu Allah subhanahu wa ta'ala ka abaal mariyo ku casuumo farriin ahaan aynu isuusinaynaa inaynu istaagno halkii runtii uu khayrka ka taagnaa dhammaanteenna aynu garab isku siino khayrka kaalintiina aynu buuxino haddaynu buuxin kari weynana aynu soo dhadhaweyno Ilaahay tawfiiq lahayn waafajiyo isagana Ilaahay u naxariisto sheekhiina weynaa ee sheekh Aadan Siiro oo Allah subhanahu wa ta'ala uga baryo in Allah subhanahu wa ta'ala u naxariisto dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna zibri iimaan Allah subhanahu wa ta'ala ku siiyo iyo dhammaan qaranka Soomaaliland Ilaahay waxaan ka baryaynaa subhanahu wa ta'ala waxaan sheekh Aadan Siiro inuu naxariis jano Ilaahay subhanahu ka waraabiyo Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxa weeyaan sakaraad ku dhaafay su'aashana Ilaahay inuu fududeeyo Ilaahay ummada waxa weeyaan Soomaaliland iyo ummada iyo waxa weeyaan ummada Islaamka iyo intuu ka baxay ehelkiisii Ilaahay samiriyay man Allah ka siiyo Sheekh Aadan Maxamuud Aadan Siiro Ilaahay tabaaraka wa ta'ala qabriga uu nuuro su'aalana u fudaydiyo ana waafajiyo damigana Allah u dhaafo Sheekh Aadan dadka markuu ducaynayo xabaalaha iyagu aad ugu ducan jiray wuxuu oran jiray hebel dambigiisa Allah dhaafo dariiqa jannada Allah u fudaydiyo ayuu ku ducayn jiray waxaan u leenahay dambigiisa Allah dhaafo dariiqa jannada Allah u fudaydiyo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ihsaankii faraha badnaa iyo khayrkii aynu ku naqaanay Ilaahay uu aqbalo miisaankiisa xasanadka Allah u saaro qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland ayaa iyaguna taasi tiraayeen looga diray qoysaska iyo qaaribtii saaxiibadii uu ka baxay Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ahaa culimada hormoodku waa Soomaaliland waxaana marxuumka ugu duceeyeen inuu Rabbi ajri xasanaad uu ka siiyo isla markaana uu jannooyinkiisa uu ka waraabiyo Allahayd barakeeyo dekolojina sidii walaalkeen baynu joognaa Aadan Xaaji Maxamuud Aadan waxaynu Alla u weydiinaynaa inuu dambigiisa dhaafo waayo rasuulka yidhi istaghfiru li akhikum fa innahu laana yus'al iminka ayuu imtixaanka iyo su'aasha la kulmi doonaaye Allah waxaynu weydiinaynaa qowlka xaqa ah inuu Alla waafajiyo qowl kalo inoo farina ma jira waa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma ajirna fi musibatina wa akhlif lana khayra minha ilahay inanu bilo uga dhibin qabdal culama he ilahay uu halkiisi badal khayr qaba inoo soo dhigo faraysadan aan joogno maanta waa shaqada xaji maxamuud ilahay waxaanu weydiinaynaa raxmadiisa waasaca اللهم انزل مسلم عليك وانت خير المنزلين اللهم انزل مسلم وانت خير المنزلين اللهم اجعله مع الذين امت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين لما نزل ذلك سوحه من خاطفريا سما فلا انوها
إلهنا وحي ويدينا رحمتي سواسعة يردي سواسعة الله وديقه إلهي سبحانه وتعالى كأبالي ومقطع مانتا انت سو كسو قيب قشي حرم كيم وياني ملا ملك فربدا وليش ناسان كسو قيب قلي وددك انت اللي أي مادين ما نرك نبي نوح عليه الصلاة والسلام أفرتنا الشهادة يا قفك أي مادان إلهي سبحانه وتعالى يرقي سو كأقبالي كما يالبا يميد إلهي سبحانه وتعالى كأقبالي إلهي هون حريستو إلهي هون دم بدافو وأنا إن كالنتي سؤانا إنكو برناناني وإن لبوحيو تراسك هي تاريخ ذا هي علمك وكتجينا وإن الأوروريو ساي أمد وقسي فائدة لا يؤمن حرسه قبلك الله نور الله واسعيه أمد وكتجينا على وبر خله إلهي نجر سمري إيمان هين السمر إيمان إن لله وإنا إليه راجعون وقارين الخواح تحسب قدريا كارهان مد الصوماليات مركز شجعان بقى أمد الإسلام كعبة أنت كذب شيخ نصيرة أمد بوها رنتي أو تصارع نقصان قضية شو ونكتب بين نقصان إلى سبحانه وتعالى شيخ أون حريستو أهل كيس يقرب ذي بإلى سبحانه حريستو جل الله كورابيو شيخ هذا الحاج محمود معرفون حسبان الله الصوت الشقين أركا إلهي وحن قبرينا بلونا السن إلهي نقي أنت وكب حين ندي الله إلهي هو بدهن نبذ القاض كل جنب صدقة الجارية وين تجونا حوالي وجاهي أيه إنه تجونا علم جيز زبا ميل والبيع الله يسير دي سيومر والبلاد قد جيسنا يا كالي وين باين نقول بنانا تيلاي وحن كبر ينا إن كان نوعي وخير قبينا سيوم ما تنسمري ما نكسيو الله ونحرست مرحوم شيخ آدم محمود حيري شيخ آدم سيرو oo aha culimada ku takhasustay taariikhda islaamka ayaa ka mid noqon doona culimada raadka weyn ka taga isla markaana ay ka cilmi qaateen arday iyo waliba culimo aad u fara badan heebsariyan warbaahinta nolosha islaamka hargeysa